السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت وعنا وناكسن داوديال كسر وادا برامجك براروب أدوك براتن تدبات والبين كسر قادنا موضوع عن إسلام هاي تدبات كني برشلا يو براروب شنوية هاي برامجك أنت أقول بدنا وحن كسر وحن كجاه درنا عفيمات كي أرمها برشلا وحن تدبات كنا وحن لنا ميت كمدة كمان كوكيا لا مجال هذا جروه أما دولت كمجال هذا جروه هل كان هو كاملا عارفينين دتك هل كان دستي ودتك قاركود أي كسر لما ذن حوله لبتين kala duwan ayay sheegeen in dadka halkani degan u soo rareen sidoo kale waxay noo sheegeen intaan soo gaaray halkani inaysan ka jirin biyo caafimaad iyo waxbarasho toona maamoyinka halkan degan ayaa mid walba waxay ka barbixineysa xaaladda nololeed ee halkani ka jirta iyo ujeedka keenay ee halkani inay soo degto ku kalifay iyo nolosha halkan ka jirta intaba خير إسلام بس هذين كينا سيدو هيدا مالن كينا هو صدق إذا سانسكابس كان يري يتوكر وحوي ما دلنا أيام أي با أبونا أي با وحبرش جاري ميلان وقفتان لا هذا وحنو باهنا هاي وحن سري حتى ميل كاغدو وقفتان
wixii gacan qaban lahaa oo wax weeye aad dadka kaska socdo wax bixiyaasa oo wax weeye gaarsiiya marka inaayahooda iyo magacooda inta waalidiin sheegaya qof walbana waxa weeye anigu dadkuna waa kala gobol qof walba dadka isu qabarnaa marka anigu marka meeshaan waxaan ku imi bahay waxay ahayd kaasi ahayd iska mahayneed waxa la halkaan baa wax lagu hayaa waxaan kuwa waxaa jira hadda magaalada xataa yimiyo iyo joogaho yaryar oo midhihii xataa inta qoryo ka mileen argood waxay kasoo gurigood waxay kasoo kaxaystaan waaye marka halkan waxa soo degtay waxaan soo degay waxba aanan haysan ma jiro waxaan haysanaa ma jiro meeshaan deganahay meeshaan wax ka dhisanay dad waxaan nahay xoolihii ka dhamaadeen dad waxaan nahay iska barako ah dad reer baadiye ah baan nahay waxa weeye sagaal caruur aan haystaa sagaalka caruurta ah agoon weeye qaybteed waa agoon qaybtoodna aabbahood waa la waayay meelay jiro wajaani waa qarab dhigay sidaas la andigeed baan meesha u imaanay hadda waxaa weeye wax kasta waa u baahan yahay hadday biyo tahay hadday biyaa tahay haddii ay maaragtaa waxqaba tahay intaba waa u baahan yahay intaba laalaegin caruurtaada caruurteeda dad waaweynna way yihiin dad yareer waayihiin dad waxaa jira aabbaho toban sanan uu maqan yahay oo aan maaragta meel uu jira laga warqabin dhammaantood halkan way kula nool yihiin miyina qayb baa jira oo maarata meelahaas jira qaxootiga ah yani waxweye waxaana qof xasa dadka waxaan ahay tulooyinka meelaha dega jiray dadkii de abaarto iska dhacday oo iska soo xerooday meelaha ku soo xerooday kabaxdan dhinyarada de waxa jira ba maada abna aruur waa ii jirtaa aabahood waa iga jaban yahay oo baxar baabuur baa maray waxaan ay tahay dhinyaradaasa meeshan keentay anuga dad baadiyo iyo xoolo kasoo xerooday maahay laakiin waxaan dadka tulooyin oo abaartay waqtiyadu ay meelaha ku soo xerayeen saa laadiyood baa meesha keentay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigu waxaan ku noolahay gurigan yarka ah waxaana kaga raystay magaaladii oo aan kiro kaga jiray ayaana kaga raystay bayd iyo barana kuma lahayn kaasaana ii dhaama kuy xaraad baana dilay waxaana dilay qoraax waxaana dilay caafimaad la-aan suuliyaal la-aan intaan ku guda jiray samaynta barnaamijka baraarug waxaan halkani kula kulmay guddoomiyaha kaamkani oo ah oo ololeeyaha dadkani inay wax badan oo ay u baahan yihiin ama wax badan oo halkani ka maqan ay helaan iyo guddoomiyaha haweenka gobolka nugaal oo iyaduna kormeer ugu timid labaduba waxay ka warbixiyeen isla xaaladii intay xaafadani ku dhex jireen ay ku arkeen dadka dadkani waxay ka soo guureen meelo badan saddex meelood bay iskugu jiraan dadkii beeraha weeye abaartu ka qaaday oo roob la-aantii intay ku dhacday beenika abaaroobay dad reer miyi oo reer guuraay oo xoolihii intay ka dhammaadeen soo xorooday dad kale oo soo barakacay oo islaamihii subaka dharka iyo la wareego jiro ururacada oo baabuurta u shaqayn jiray halka kaamanka loo yaqaano dagaalaya halkaas furintii ka soo cararay dad saddexdaada nooc bay iskugu jiraan sidaasa marka dadkaas waana degaanka gobolka nugaal ujeedkay u soo degeen waxa weeye in loo qareemo oo dowladda iyo hay-adaha UN-ka kulli in loo qareemo oo wax looga raadiyo maadaama ay qaxooti soo xorooday yihiin deegaankan ay ka tirsan yihiin runtii baahi badan baa ka jira meeshan waxaa ka jira biyo la-aan waxaa ka jira caafimaad darro waxaa ka jira cunno la-aan weli dadkan dad u yimi oo qalabeeyey ma jiraan caafimaadkii waxba xarun looma samayn muhiim ah waxbarashadiina weli uma gudbin iyagii baa weli aan waxweye waxba la soo gaarsan xataa xagaoonta qabaantooda baa weli baa soo gaaray markaa kadib baa loo gudbi karaa waxay kalaa meela tahay laakiin waxay ba laaya qutuduruur wey cuni lahayeen mayse weli ka hayn runtii halkaas waxa weeye dhib badan baa ka haysata dadku gaadiid male kaamku kaamanku kale haddeer waa ogtiin oo waxa u shaqeeya beelo baabuur bilbilooyin loo yaqaano halkan waxa weeye waxa arkaysaa banaankaas dumarkiiyo ciyaarkiiyo iska sii yaacayo oo halkaas oo raad aa ka baqaysid waa inay saxari leebiyaan marka marka sidaasna waxaa ka codsanaynaa dowladda iyo hay-adaha waxaa ka codsanaynaa halkaasna iyo weliba dowladda hoose waxaan ka codsanaynaa in halkaas loo diiwaangeliyo baabuur u shaqaysa kaamka.
intaan ku guda jirnay sameynta barnaamijkan oo aan joognay goobtani ay marxalada kala duwan ka jiraan ay dadkaasi degan yihiin ee qoysaskaasi tirada badan ee kasoo kala guuray ee miyiga iyo waliba magaalada marxalada kala duwan ay halkan soo dajiyeen gudoomiyaha haweenka gobolka Nugaal ayaa iyadun waxay halkan u timid inay kormeerto oo ay ogaato xaaladda halkan ka jirta gudoomiye Fadma Axmed uu ku soo dhaweynaya bal waxaan rabaa inaan kormeerkan wax jirtay waxyaabaha aad ku aragtay بسم الله الرحمن الرحيم وحن كو أرخي ميجان ضد ضيعا وآد إي آد بحوها يقرحي أهيسو وهرادو هايو وآد مدي فيسن ومحوها يو نب قبه ومحوها يلا مقالة دي قروي بيوغو سوكايا ومبيها وحو البكاء كده وآن محوها يو عنتا هاقاكسن كو هايسن وحي أي قروي كسو حرتان هلكن هدي مادان دوا وحي مرعوني كراني ومحوها يو ميلاق وميلاق ورحة جوغا biyaha wax walba ka fiican maad iyo aad ba meesha tan loogu dayacay yahay ee marka waxa wanaagsan in ilaahay sunna xariisto ilaahay wuxuu yiri sunna xariista ee anigaa dambi dhaafe waxa wanaagsan ee masuuliyiinta ee maxay degmo iyo gobolba inay meeshan soo booqdaan oo soo arkaan oo almiina booyada biya ah ee fuustooyin intay keensadaan ama iyo Allah keeno dadkan dad abaarihi ka soo baxay weey dad muxuu ahaayo beerley iyo xoolley ahaa weey dadkan waa dad aan waxba haysan oo muxuu ahaayo gaari gaari saar iska hayo awlba meel iska jiye aan waxba haysan joogay maadaama halka ku soo qaxeen wax doon ku yihiin ilaahayna wax ku siin karo insha Allah bismillaah kariim dawladoodina joogto muxuu ahaayo maamulkoodina joogo waxa loo baahayaa in la xusuusto oo horta balbiyaha la soo gaaro aniguna hadaan noqdo waan u sheegayaa waxa weeye in fuub qof reer walba fuusta la aqdigo in booyadaha loo sii shubo inta waxda deeceel ila qoditaankiisa tuuba lagama gaari karo meeshaan biyo ma laha in booyadahaas loo soo dhaasho oo muxuu ahaayo baahida ugu weyn waxa weeye biyaha waxa weeye fuustooyinka inta loo keeno in fuustooyinka loogu shubo biyo ama haween inta la keeno biyo loogu shubo biyo la'aan bay qacayhi ilaahay baa cuntada bixiya cuntada waa la gaari karaa laakiin biyo la'aan harraad qorax baa haysta intaasoo bush waa soo galay waa soo dhaafay waa soo weeytay qof walba afkiisa loonkiisa buu qabaa isaa soo taagay subaxii bay soo muxuu ahaay iga toosaanin muxuu ahaay habeenkii haday doonaan waa ku baryaan ama waa joogan bay badan oo joogtaa jirta cunto muxuu ahaay meeshii waxba ma laha meelay xitaa kasoo qaraabtaan ma laha waxaan u baahanahay oo aan u sheegaynaa maamulka gobolka Nugaal iyo maamulka degmada Garoowe in ay degdeg ula soo gaaraan wax in dawladdu caasimadda ay joogaan in dawladdu eegto maxaa iyo aan lagu gaaraya maxaa ajnabi lagu gaaraya dadkoodi baa jooga waa inay soo gaaraan dawladdu oo dadka kan eegaan kulli ay dhibaysada kale iyo dadka kale kulli waa wada degan yihiin waxba la siiyay waxba ay haysan laakiin dadkan dad hore wax loo siiyo loo tiro ko wixii wax u siisana maaha dad meelaha iskaga jirjiray waayo meesha soo gaaray waa in ay soo gaaraan maamulkooda iyo dawladda caasimadda dawlad goboleedka Puntland jooga madaxweynuhuna telefoonka uu ka arkayay waa inuu ilgaar ku eega madaxweynaha kaliya wax ma qaban karo hadaan dadka hoos wax qaban madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu eego dadka ila bil ku dhawaad bay joogen mid dadka wax loo keenay wax loo qabtay miyey wax la idin qabtay yaa biyo la idin keenay waxa way waa in la soo gaara waa in biyo loo keenaa waa in raashin loo keenaa waa in ganacsatada iyo culimada ay muxuu ahaayo soo gaaraan dadkan gaar ahaan culimada iyo ganacsatadu waa inay soo gaaraan iyaga ayaa dadka u gargaara iyaga ayaa wax siiya ilaahay baa gargaar kale waxaan ka codsanaynaa inay culimada iyo maxay ganacsatadu dadka soo gaaraanin oo u yimaadaanin oo eegan maamulkuna de waxay ku tahay waajib waa inuu soo gaaraa saacadda saacad haya hadeer mar Allaah markuu warka iyo helo maxuu ahaay balka waa inuu soo gaaraanin waa inay yimaadaan meedin yimaadaan maamulada wax maamulo noo yimi ma jiraan ma jiraan bay ilaahay waad maqlaysaan ha ya may wargaan waa in gudoomiyaha maydi yimaade waa inay soo gaaraanin waa inay nasiidna soo gaaraan dhahay waxa weeye dadkaas waa dad masaakiin xoolahoodi iyo beerahoodi baabeen waa inay soo gaartaa dawladdu waa in dad waa inuu soo gaaraa waa in loo gargaaraa waa in la caawiyaa halkaas ay degayaan gurigiire ay kama bixi karaan muxuu ahaay caafimaad ma leh caafimaad ma oga muxuu ahaayo waxbarashadaaba dad waxbarashamaba ay gaaran caafimaadku degdeg buu iman karaa waa u tagayaa anigu wasiirka caafimaadka iyo maamulaha cusbitaalka waan tagayaa
gudoomiyaha goolka gudoomiyaha degmadana waanu sheegayaa laakiin inta kale waa inay soo gaaraan iyaguna telefishinka wayna ka arkaan daawadayaal waxa intaas ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii Baraarug waxaanu mahadcelinayaa guud ahaan bahda PUNTLAND TV gaar ahaan maxamed cismaan alle kidaarood oo isagu qayb ka ahaa samaynta barnaamijkan iyo sidoo kale in la xal ogaado dadka halkani ku nool ee bulshada ah ee baahiyaha qaba bulshada kalena loogu baraarujiyo dadkan iyo waxay u baahan yihiin anigii bahda barnaamijkayga la qayb qaadatayba waxaan kaga tagaynaa sidaas iyo amaana allah